بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيع الملك شو دونه دعالي دا جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج انو مانتا كوفا قدي دونا اما انكا قاحل دونو ان ارنتا كتاقن ودمادا راشيا يو يوكرين برنامج كا وحا ايقو مرتيع او انتا بادن كافا لو دا ارمها يوروب افريكا يو انتا بادن عن رحكوي دينو سياسة داها عالم كي بدلا دا كتيرا ان مدن قريولي امان رادا عبد الداهر احمد اسلو وكمو عدير قريولي وكو داقن ودك انجليسكا عبد الداهر سودوين كدب بل مركة كوباد ما انت ويحي دعي يسيدي وحود عين بل انك يدع وضياشا نلو وداك بسم الله الرحمن الرحيم ان فيصل ادي هذا كاغا ما هم نقيا هذه هي ايرو تي في ان وحاب مال مهن بقولو لهذا الهايي انو دغال كدعي دونو اما اني تايم وكبلاون دونا دالك يوكرين اما انو روش اني تايم ويرر دونا يوكرين ماركا والا سادالين هاي اونو وحال اركايسا سانتي لما داما ودالك روش كا وعيدا مديسي او قياستي اقاري لو بقلو كل قدواد اي ليهين انو ماركا هورا وصودا وحادكا بلسي بحي وحوال باقي فراحة كبحان ماركو هبين دويت وكونا باقي مدحوينها روش كا بوتين ماركو ويري waxaan u aqoonsaday in ay yihiin meeshii yiraahdo Donetsk iyo Luhansk inay yihiin meel oo ka madax banaan Ukraine maadaama labadaas deegan oo qaybta eastiga ay yihiin majority dadka ku nool ay yihiin dadku shan asalkood ay yihiin sida ogtahay Ukraine waxay ka mid ah hanjirtay ee wadamada isku dhigay Soviet Union ay ka mid ahayd laakiin dhibaatooyinka Ukraine waxay bilaabatay 2014 markii la afgambiyay madaxweynaha xilligaas uu joogay oo u baxsaday dalka Ruushka u baxsaday marka ka bacdi waxa uu Ruushka uu goostay meesha la yiraahdo Crimea ayuu goostay maadaama Crimea oo ay maxalday uu ka goostay Ukraine 8 sano ka bacdi labadan Donetsk iyo Luhansk waxay ahaayeen meel ay ka madax banaan dalka Ukraine ayay ahayd balse waxa jiray heshiis oo jiray oo lagu saxiixay wadanka la yiraahdo Belarusia caasimadeeda Minsk ayaa jirtay 2015 in la dhaxan galiya ayay ahayd balse Ukraine waxay ka gaabiyeen heshiiskaas ayay ka gaabiyeen in oo wixii lagu heshiiyay ay hirgeliyaan ama ay dhaxan galiyaan marka Ruushka mar walba wuxuu ka cararayaa in wadamada NATO ay Ukraine ay ku yaalato saameen ama in Ukraine ay ku biirto NATO marka wuxuu yiri madaxweynaha Putin wuxuu diyaarsaday 8 qodob oo ka mid ah in wadamada oo ku biiraya ama isbedinta NATO in la joojiyo Ukraine in aysan ka mid noqonin wadamada NATO marka qodobadaas marka waa lagu heshiin waayay oo wadamadan NATO ama Western ku way ka madax adeegan in ay Putin u jawaabaan marka tan waxay tahay ficiladan oo markii oo la diiday in la dhageysto ayuu ka falcelinayay si loo maqlo ayay tahay marka maanta saaka subaxii reer Ukraine waxay ku way baristadeen dagaal oo ah meelo badan oo ka mid ah in la weeraray sida xarumaha ciidamada oo kale oo meelii hubluu keedinay dhan ayuu weeraray ilaa wuxuu weeraray 12 oo meelood ayuu weeraray iyo wuxuu joojiyay meelahi diyaaradahi xataa uu weeraray marka airspace hadda waa xirin ee Ukraine marka saameen badan oo 12 meelood ayuu wuxuu gaarsiiyay dhibaato badan ayuu gaarsiiyay balse walow hadda uu kisto dagaalku istaagay way yahay marka inta kan imaanad dabcan idaacadaha caalamiga ah oo ka daawanay aad ayuu u falanqeynayeen oo bunbunin weyn ayaa jirtay inkastoo dagaalka ama weerarka sida ay u dhigayaan aysan ahayn taa hadaan ka gudubno maxay tahay Ruushka ama Russia waa maxay damaceeda ku wajahan Ukraine damaceeda sida ogtahay Ruushka iyo Ukraine waxay yihiin dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo diin ahaan way isla yihiin waxay yihiin waa wadan weyn waaye oo horta oo isagana wuxuu leeyahay dhaqaale ayuu leeyahay Ruushka marna ma ogola Ukraine inay ka mid noqoto meesha la yiraahdo wadamada NATO inay ka mid noqoto wuxuu ka cararayaa in haddii ay ku biirto NATO in meelahan Antinisov sida Poland kale oo lagu xirtay in halkaas iyadana laga hirgeliyo waxa ogtahay Ukraine waxay iyadana ay la leedahay xad waxay la leedahay badal yiraahdo Black Sea ayay la leedahay marka waa meel strategic ayay ku taala haddii Ukraine ay ku biirtay NATO Ukraine waxay hadhow sheegan kartaa in ay Crimea iyada ay ka mid tahay oo taasna waxay Article 5 oo NATO waxay leedahay haddii wadan ka mid ah la weeraro anaga dhamaanteen waxaan wada galeynaa dagaalka ayaa wada galeynaa marka Ruushku wuxuu ka baaran degayaa
taasi in ay hadhow ku imaato ayuu diidan yahay. Marka si taasi aysan u noqonin ayuu wuxuu sameynaa inuu ka falceliyo ol haddana haddii at least xataa wax kale uu qaban waayo in heshiiskii 2015 lagu saxiixiday miiska sida loo dhaqan geliyo, balse heshiiskaas dowladda Ukraine iyada way ka cagajiidaysaa oo waxay isleedahay dan uguma jirto, because deegaanadan oo hadda ay yihiin sida Donetska iyo Lusanka waxay ka mid yihiin heshiiskaas, ayay ka mid yihiin, waxay ku lahaanayaan saameyn, ayay ku lahaanayaan dowladda Ukraine. Marka taasi ayaa waxay keentay in dowladda Ukraine ay ka cagajiido. Marka ruushka marka wuxuu isticmaalaya awooddiisa ayuu isticmaalayaa, isagoo leeyahay ciidamada Ukraine oo joogeen ama xadka Donetska ama Lusanka ay joogaan in ay 8 sano hadda u dambeysa ee mar walba weerara ay ku haayeen. Marka wuxuu leeyahay uma dulqaadan karno, waxaan halkaas ku nool, dadkeena ayaa ku nool, marka waxaan badbaadsanaynaa, dadkeena ayaa badbaadsanaynaa. Marka taas waxay noqonaysaa dhinaca, haddii la fiiriyo beeraha ka, haddii la fiiriyo iyo dhinaca warshadaha dhan waxay ku yaalaan dhinacan eastiga oo hadda uu leeyahay way ka madax banaan yihiin ayay tahay. Haddaa xasuusataan dagaalkii oo uu ka dhici jiray 2008 ayaan umalaynayaa, oo waddanka la yiraahda Georgia sidoo kale waa tii ugu aqoonsaday in ay yihiin labo deegaan oo kamid a sida Iblis iyo Abakazi in ay yihiin ka madax banaan yihiin dalka la yiraahdo Georgia, ay ka madax banaan yihiin Georgia. Markay damacday in labadaas deegaan ay soo qabsateen, waa tii ruushka kaga hor imaaday, xooggiisu kaga hor imaaday. Marka waxa la isku hayo waxay tahay fidinta ee NATO isfidinaysa, ayay ka mid tahay. Markaanu ku egno dhinaca amniga ama wadan walba danta goonida uu leeyahay, yacni ma waxaad leedahay Ukraine oo NATO ku biirto waxay noqonaysaa NATO inay xoogaysato, dabadeedna sida Poland loo isticmaalay, yacni waxyaabaha ay NATO u adeegsato sida cunaqabateynta, sida hubabkani, yacni wax gumaada, ma waxaa Ruushka ka baqanayaa Ukraine inay ugu biirto awoodahaasi, yacni marka xagga amniga laga eego? Haddaa fiirisaan Ukraine keli maaha, sababto waxa waaye NATO way isfirisay wadamo badan waxaa ka mid a sida Estonia iyo Latvia iyo Lithuania, dhammaantood waxay ka mid yihiin, waxay ku biireen NATO, ayay ku biireen. Marka dhibaatada jirta waxay tahay in uu Ruushka wuxuu leeyahay NATO xadkeeda waa xagee, NATO xad ma laha, way isfirin kartaan. Haddii xataa uu qofka maanta wadan ka mid a Afrika ay joogto oo shuruudaha ay kasoo bixi karto, waxay ku biiri kartaa NATO, ayay ku biiri kartaa. Marka hadda wuxuu rabaa inuu u yeelo oo waxa la yiraahdo red line, inuu u sameeyo aan laga gudbi karin, ayay dagaalkan uu hadda uu ku wado ayay tahay. Saaka hadaa fiirisa xataa handadaadiisi wadamo badan ayuu ujeedinaa uu leeyahay, haddii xataa ay soo farigistaanna waxaan ku dhigi doonaa 10 aan lama filaan ayaan ku dhigaynaa ayuu leeyahay. Wayahay, waxaanu ka eegaynaa Ruushka intee in le'eg ayuu faragelintan ama arintan intee in le'eg ayuu sii wadi karaa, maxaa la filayaa, maxaa ka iman karaa? Haddaa fiirisaan maanta ciidamada la yiraahdo paratrooper, kuwa oo ku boodaan waxa la yiraahdo baarshuudida, waxay u jiraan caasimada Kiev, khaasatan 15 ilaa 20 miles ayay u jiraan. Taasi ayaa leh already waxaway way ku dhex jiraan 15 ilaa 20 miles waxay u jiraan Kiev, ayay u jiraan. So Kievna waxay daris la tahay ama xad la leedahay wadanka la yiraahda Belarusi, ayaa la leedahay xadka Belarusi waxaa joogaan ciidamo badan oo Ruushiyaan ayaa joogaan. Marka taasi waxay lamid tahay caasimada naftigeeda ayaa waxay ku jirta halis, waxay ku jirtaa in uu Ruushka uu dhexgalo ay dowladdaas oo Ukraine sidaas ay ku burburto ayay tahay. Marka walow xataa haddana xataa loo jeedinayo Belarus inay qayb ka mid tahay dagaaladan, balse Belarus wadanka la yiraahdo EDAS way iska riixdeen. Marka saameyn badan ayay leedahay Ruushkan, wuxuu ka digayaa wuxuu ka carray waxay tahay Ukraine inay gacantiis ka baxdo. Mar walba taariikh hadaa fiirisid waxaa waaye xukuumadihii ama dowladihii imaanayeen waxay calaqaad la laheed wadanka la yiraahdo Ruushka ayaa la laheed, khaasatan 2014-kii markii dowladdan ay timi ayaa waxay noqdeen kuwaana xariir lahayn dalka Ruushka ayay tahay. Wayahay, saaka iyo labadan beriba waxaan arkaynay wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka oo goolaaftamaya ama boolhoofta iyo wixii la oran jiray booto wada, iyagoo meelo badan isaga yeedhay. Ingiriiska saan la socono waxa uu ka hadlay Prime Ministerka in ragga u jooga wadankan ee dhaqaaleyahanada ah oo lacaga balaayiin wadankan u yaalan, xataa lacagaas laga xanibi doono, arrimahaas ka waran way tahay. Dowladda Ingiriiska saameyn aad iyo aad ayay ku leedahay waxa hadda ka socda Ukraine. Waxay ka mid tahay dowladaha oo Ukraine aad iyo aad ugu fiiriya caawitaan xagga dhinaca militariga
oo hubo badan ayay u geysay. Waxay leedahay Ukraine waa inay isdifaacaan, xataa waxay geysay ciidamo oo ah in ay tababaraan ciidamada Ukraine siday iskaga difaaci lahaayeen dalkan Ruushka iskaga difaaci lahaayeen. Haddaa ogtihiin dalka Ukraine waxa kamid ah NATO ayay kamid tahay, balse haddana iyadoo NATO kamid tahay wan waxa waaye waa dalka keliya markii laga fiiriyay Mareykanka dalkii labaad ama dalkii kuwaad oo pressure xoog u saaray waa dalka UK waaye. Haddaa fiirisaan sida Ruushka, sida Faransiiska iyo Jarmalka, balse dhawaaqa uu Ingiriiska jeedinayo ayaa waxay tahay dhawaaq aad iyo aad u dheer oo ah in uu Ruushka ama uu farax kala baxo in uusan weerarin Ukraine inay leedahay waa waddan madax banaan choice iyada iskale haddii ay ku biireyso NATO iyo haddii aysan ku biireyn. Marka inay tahay waddan oo madax banaan ay tahay, ma aha waddan Ruushka gumaysanaya ma aha. Marka Ingiriiska waa hormuudka maanta ah oo leeyahay Ukraine waa inay isdifaacdaa, waxaan siinaynaa lacag, ayaa siinaynaa ciidamo, ayaan ka dhigtayna, balse ma dhahaya anaga ciidamaha u direynaa in uu Ruushka la dagaalo. Marka maadaama aysan NATO aysan ku jirin, marka waxay rabaan xagga militariga in at least xataa ay isdhiibin oo ay dagaal kanto ayay rabaan. Marka waxaa ka mid ah Mareykanka sidoo kale isagana wuxuu leeyahay waa caawineynaa, balse maanta haddaa fiirisay Twitterka uu soo qoray madaxweynaha Mareykanka wuxuu leeyahay waan u ducaynaynaa dalka Ukraine anaga iyo adduunka maadaama uu Ruushku soo weeraray. Balse waxaa u malaynaysaa in aysan jiraynin dagaal kale oo raba in Ruushka loola galo maadaama Ruushka waddan weyn ayuu yahay oo xagga militariga iyo hubabka nukleerka ayuu haystaa. Marka dal waliba masaalix uguma jirto dagaal oo eega faa'iido ugu jirin ama waddan ay allies la ahayn ama waddan oo NATO kula jirin in ay la galaan Ruushka. The only thing ay eega hadda karkarinayaan waxay tahay sida ay cunqabateen ay ku saari lahaayeen dalka Ruushka bis ayay xoogi saarayaan. Waxay leeyihiin waxaan saaraynaa cunqabateen xaddaaf. Haddaa xasuustaan 2014-kii markii uu la go'ay Crimea, cunqabateen ayaa la saaray dalka Ruushka ayay saareen, balse cunqabateenkaasi waxba kama bedelin dalka Ruushka haddaa fiirisa dhaqaale ahaan. Laakiin hadda dagaalka maanta waxa waaye wuxuu salka uu ku hayo waxay tahay dhaqaale ayuu ku hayaa oo wuxuu ku hayaa salka tumbadan labaad oo hadda la rabay in heshiiskiisa la saxeexdo iyaga iyo Jarmalka ayuu yahay. Marka tan ayaa la rabaa sidee looga hortagi karaa ayaan filayaa. Wayahay, waxaan u imanaynaa dhinaca dhaqaalaha oad ka shaqalisay. Dhaqaalaha iminka durtaba caalamka meelo badan waxaa la saadaalinayaa sicirka saliidda oo kale inuu kor u kici doono. Yurub iyo ama bariga Yurub ama bartamaha galbeedka waqooyiga Yurub iyo caalamkaba saameyn dhaqaale intee le'eg ayay arrintan ku yeelan karaysaa? Way ku yeelanaysaa, saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa. Haddaa fiirisid dagaalka saaki intii yar uu dhacay, hustada keli oo shidaalka wuxuu gaaray $100 ilaa $105 ayuu gaaray ayay leeyihiin. Haddaa fiirisid dalka Jarmalka wuxuu dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay oo shidaalka 40% tumbada Nord Stream 1 waxay bixisaa 40% energy-ga uu Jarmalka wuxuu ka helaa Ruushka ayuu ka helaa. Tumbada labaad marka iyadana waxay saameyn ay bixinaysaa annada Nord Stream 2 iyadana 40% ayaa bixinaysaa. Marka 40% haddaa isku dartid waa 80%. Energy-ga 80% Jarmalka wuxuu ka imaan lahaa, Ruushka ayuu ka imaan lahaa. Taasi haddaa fiirisa marka waddanka Mareykanka isagana wuxuu soo saaraa shidaal la yiraahdo gaas ayuu keenaa. Maadaama gaaskiisi ay ku keenaan maraakiib ay ku keenaan, saameyn badan kuma yeelanayso. Haddana waa qaali waaye marka lagu keenayo. Halka Ruushka uu isticmaalayo tumbooyin uu badda soo mariyay ama tumbada kale waxay lasoo mariyay I think waddama oo Ukraine kamid ayay martaan. Marka tan marka waxaa waaye Jarmalka dhaqaalihiisna kor u kici lahaa because 80% energies wuxuu ka imaanaya Ruushka ayuu ka imaanaya. Then Jarmalka waxay noqonahayaan iyaga ayaa suuq waxay geenayaan shidaalkaas oo Jarmalka ayuu geena. Haddaa ogtahay prime ninka la yiraahdo chancellor-kii oo ka tagay ama oo madax ka ahaan jiray dalka Jarmalka, isaga ayaa wuxuu ka yahay madax, wuxuu ka yahay shidaalka Gazprom la yiraahdo oo Ruushka ayuu madax ka yahay. Marka Jarmalka waxay ku leeyihiin saameyn ayay ku leeyihiin, walow hadda maadaama uu dagaal uu dhacay Jarmalka waxay yiraahdeen Nord Stream 2 waan hakinaynaa maadaama uu Jarmalka Ruushka uu dagaal uu sameeyay. Marka ma dhihin cunqabateen ayaa saareyna, balse waxay dhaheen waa hakineynaa ayay dhaheen. Bis waxaa dhinneed bis in heshiis kale kala saxeexdo tumbada gaaskaas oo la furo ayay noqonaysaa, walow Mareykankana uu diidan yahay middaas. Then markaa kasoo gudubtay taas, haddaa fiiris dalka UK isaga saameyntiisi uu ku yeelanayaa maadaama isaga wuxuu ka helaa Norway iyo waddamadan oo Algeria ayaan filaya oo ka imaada gaaskiisa.
laakiin suuqa oredi waa la dareemaya qiimaha sicirka saliidda kor u kacay, qiimaha oo gaaskana waxaa waaye biilashoodana kor ayuu u kacaya. Dalka Ukraine naftigiis hadaa fiirisid energigiisi iyo gaaskiisi wuxuu ka imaada dalka Ruushka ayuu ka imaada. Marka awood badan iyo saameyn badan waa la dareemaya, walow xataa waxaa laga dareemaya Africa ayaa laga dareemaya. Wadamada sida Nigeria iyo Angola kale eegana waxay noqonaya productionka gaas inay kor u qaadaan, walow dhibaatadu waxay ka taagan tahay facility badan sida hadda wadamadan Imaaraati waaweyn ay leeyihiin wax ay ku deliver garayaan aysan eega aysan haysin. Marka waxaa la leeyahay saameyn badan ayay keenaysaa. Marka haddii taas aan ka gudubno haddana wax dhinaca haddaa fiirisid kale oo dhaqaalaha ayay saameyn kale ku yeelanaysaa, maadaama Ingiriiska naftigiisii waxaa saameyn ku yeelan doona waxaa waaye dhaqaalaha Ruushka uu ku yeelanaya. Walow maanta keli dagaalku u dhacay central bank waxaa waaye lacagtooda rubinkiisoo hoos ayuu dhacay iyagana wayahay. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Waxaad ka warantaa Africa, wadamada Africa ku yaala iyago saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karayaa dagaalkan hadduu sii socdo ama burburkani? Saameyn wuu ku yeelanayaa, wuxuu saameyn ugu yeelanaa waxay tahay wadamada Africa hadaa fiirisid sida South Africa. South Africa adiga waxay kuleeyihiin maalgashi, waxay kuleeyihiin Ruushka ayay kuleeyihiin. Ruushkan wuxuu kuleeyahay maalgashi, wuxuu kuleeyahay dalka South Africa ayuu kuleeyahay iyaga. Marka maadaama waxaa la leeyahay saameyn ayay ku yeelanaysaa, hadaa fiirisid South Africa ama wadamo badan Africa iyaga hadda qof ay la jireen ma jirto. Walow safiirkii oo Kenya u fadhiya UN ka kasoo hadala oo ay isku tuurtuureen, safiirkii kale oo UN ku fadhiya Ruushka hadala yeyar isku tuurtuureen, laakiin Kenya caleenta ay soo saarto wadankii shanaad oo ka qaato xooggeeda caleenta waxaa waaye dalka Ruushka waaye. Ma iyagana saameyn ayay ku yeelanaysaa, maadaama haddii hadda uu dagaal uu dhaco saameyn ayay ku yeelanaysaa. Arday badan waxaa jiraan oo Afrikadaas ka imaadeen oo dalka Ukraine ku bartaan medicine ay ku bartaan ayaa jiraan iyagana, taasi iyagana saameyn ayay ku yeelanaysaa. Haddaa fiirisid wadanka sida Central Africa iyo wadan kale ayaa jira oo Afrika ah oo Mali waxaa ka joogaan ciidamo ayaa ka joogaan dalka oo Ruushka ka joogaan iyagana. Mali Central wadamadan dhan waxaa waay kama hadlin arinta hadda ay weerar ay ku qaaday Ukraine kama hadlin. Sidoo kale Ukraine waxay ka codsatay dalka Turkiga in Turkiga uu xiro meesha la yiraahdo badan oo Istanbul ku taal Fosforas la yiraahdo, oo badaasi markii hadii la rabo in la aado Black Sea waxaa lasoo maraa badda Istanbul ayaa laga soo dhexbaxaa karaalkaas, kadibba waxaa la aadayaa Black Sea ayaa la aadayaa. Wuxuu ka codsaday madaxweynahan oo Zelenski Ukraine inuu xadkaas uu xiro isagana. Marka Afrika haddaa fiirino saameyn badan ayay kuleysaa. Haddaa fiirisid dalka la yiraahdo Masar iyo Liibiya iyo Tunisia dhammaan waxay cunaan rooti, ayay cunaan raashinkood koowaad waa rooti waay. 30% kamadiga laga cuno ama rootiga laga sameeyo wuxuu ka imaadaa dalka la yiraahdo Ukraine iyo Ruushka ayuu ka imaadaa. Marka waa la dareemayaa oo waxaa qaali noqonayo sicirka rootiga, qaali ayuu ku noqonayaa. Marka Afrika waxaa waay maadaama kamadi badan aan soo saarin, marka saameyntaasi way keenaysaa oo suuqa ayaa laga dareemayaa. Wadamada Carabta dhammaan waxay ku xiran yihiin rootida ay cunaan. Ukraine iyo Ruushka wadamada waxay ka mid yihiin adduunka oo tirada badan soo saaraan kamadigaas ayay ka mid yihiin. Marka saameyn badan xagga Afrika way soo gaarayaan, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto kamadiga, hadday noqoto shidaalka, way soo gaarayaan. Wayahay gabagabadii wadamada reer galbeedka ama Huwanta oo Mareykanka iyo Ingiriiska horboodaya waxa ay ku goodinayaan wax liyaad cunaqabateyn. Cunaqabateyntaasi maxay noqon kartaa, ma mid siyaasadeed, ma mid dhaqaale, hadoo soo gunaanadaya? Waxaa isugu cunqabateen, waxay isugu jiraan mid waxaa waaye waxaa jirto wadamada EU inay heshiis ay kala saxeydeen dalka Ruushka, waxaa kamid ah xagga viisaha ayaa kamid ah. Marka hadda caawadan markii la gaaro halkasta fiidka la gaaro Brussels waxay isugu imaanayaan, shir ayay isugu imaanayaan ay ku dhawaaqi doonaan waxa ay cunqabateenka ay noqon doonto. Waxaa kamid ah viisaha ayaa kamid ah, waxay leeyihiin xataa kaararkan waa maqasheen Swiss la dhahayo ayaa kamid ah in ay saari doonaan cunqabateen ay ku saari karaan, maadaama waxa lasu kala iibsaday ay yihiin Swiss kaararkan ay yihiin dhaxagaas. Haddaa fiiris dalka UK wuxuu kusoo rogay cunqabateen, wuxuu kusoo rogay bangiyada kusoo rogay bangiga ayaa jira halkan ay kuleeyihiin oo la yiraahdo VTB bank la yiraahdo. Waxaa kamid ah kambaniyada ayaa kamid ah, waxaa ilaa 100 qofo ayaa waxay rabaan inay saaraan cunqabateen. Waxaa kamid ah diyaaradaha la dhaho Aeroflot oo airline-ka oo Ruushka uu leeyahay
in aysan halkan imaanin. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxay dhaheen, xataa waxaan ku dareynaa dalka yidhaahda Belarusia xagga financialka ayaa ku dari doonaa in eegana sanction laga saaro. Marka the only thing hadda waxay noqonaysaa ugu xoog badan ay leeyihiin in aan ka dhigno wax la yidhaahdo hash sanction in aan saarno, kaasina waxaa ka mid ah Swiska. Walow kuwo badan ay leeyihiin cunqabateeg noocaa markii la saaro eegaba waxaa soo gaarayo, saameyn ayaa soo gaaraya. Dalka keli oo hadda oo Yurub oo ama NATO ka mid ah oo qaatay oo decision qaad waxaa ka mid ah dalka la yidhaahdo Czech Republic. Czech Republic dalka Ruushka wuxuu ku lahaa laba qonsul, ayuu ku lahaa labada qonsul waxay yidhaahdeen waa xireynaa. Haddana waxay u yeerteen safiirkooda oo joogay Ruushka uu joogay ayay u yeerteen, safiirka oo jooga Belarusia ayay u yeerteen. Wax hadda la dhihi karo oo qaatay go-aan ayaa jirto, waxaa ka mid ah Czech Republic sida hadda aan arkayno wadamada Europe oo eega safiiradooda u yeertay iyo qonsulkii ay ku lahaayeen Czech Republic ee xireen. Haddaa fiirisa dalka Iran, Iran waxay aad u jeedisay wadamada NATO ayay u jeedisay in eega dhibka u wadaan. Waxay yidhaahdeen in la joojiyo dagaalka, in oo wadahadal miiska la iskugu imaado waayey. Marka China kale iyagana waxay yidhaahdeen waa in la joojiya oo wadahadal miiska la iskugu imaado. Sida hadda u egtahay dagaalka maadaama uu istaagay maanta, waxay u ekaanaysaa haddii lagu fashilmo wadahadalada hadda lagu baaqayo. Haddaa fiirisa ninka UN ku weyn wuxuu yiri dagaalka hadda ay Ruushka uu la galay Ukraine waa unnecessary. Waay waxa keli oo Ruushka laga codsanayo inuu dagaalka joojiyo miiska wadahadalada la iskugu imaado. Walow waxaa dhici karto markii hore isaga laga dhiga adeegay in hadda loo dhiga nuglaado oo wax uu ka rabay Ukraine in loo ogolaado ayay noqonaysaa, ayaa isleeyahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta aynu kusoo afmeerina barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlaynay arrinta ka dhexaalowsan wadamada Russia iyo Ukraine, barnaamijkan oo noogu marti ahaa aqoonyahan Qoryooley, aad baad umahadsan tahay mudan adiga iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh online-ka ku jira. Kaaga mahadnaq ayaan.